xisbiga tarada dalka Soomaaliland haya ee kulmiye ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay muraaqibiin ka tirsan xisbigaasi oo ka soo gacitimay wadamada qurbaha waxana halkaas ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye ee muraaqibiintani soo dhaweeyay waxayna yiraahdeen waqtigan inoo yimi waa waqti aad aad u furfurcoon lana sugayay lana doonayay inay ka qayb galaan muxuu ahaa dadgalinta ololaha waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiina hooyo waa shaqo fara badan baa idinka sugaya dadaal fara badan baa idinka sugaya intii xagaad ka qaban jirteen iyo in ka madmaad idinka sugaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi aanu kusoo dhaweyno waxa maalmahanba lagu soo noqnoqonayay oo air report-ka lagu soo dhaweynayay waqti fara badan oo xisbiga kulmiya oo u soo gurmada sidii ay guusha kulmiya u rumoobi lahayd nin kulmiya oo ah xisbiga u muuqda inuu soo baxayo sidaan ilaahay ka rajaynayo waana mahadsantiin kusoo dhaweynaynaa xubno ku qaaliya xisbiga kulmiye oon leenahay kusoo dhawaada xisbigii kulmiye waxaa timaadeen waqti xasaasiya waqti aynu shaqo u diyaarnahay waqti ay guushii haddii alla qadaro foodayna soo saartay waxaad inlay soo dhawaada dhaankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wafdigii la soo dhaweeyey iyagoona hadalla mahad celinna u jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye waxaana hadalladoodii ka mid ahaa la soo dhaweeyey Ciigaal International Airport haddaan nahay muraaqibiinta qurbajoog haddii aarbanoonahayna shaqadeena qabano dawaaka insha allah khayr kulmiye insha allah khayr intii halkaa nagu soo dhaweysay National Airport aad iyo aad baan idiin salaamayaa waana mahadsan tihiin annaguna maanta diyaar waxaan u nahay oo aan u soo dhoofnay ama aanu u nimid dalkaygii hooyo inaanu haddana kasii maxay tahay wax ka qabanno markii hore xusbigeennu ahaa xusb xaakim iminkana insha allahu ku guulaysan doona oo u nimi arrimaha xusbiga runtii oo kuma cusbin xusbigooda kolley waxaan u malaynaynaa intii xusbigu jiraba 15-kaasaanu xusbigu jiraba aanu shaqaynaynay oo inta badan qurbahaanu ka shaqaynaynay maantana waxaan u nimi runtii inaanu ka qayb qaadano ololaha masaafada intaan leegaan u soo jaray haddaan isleenahay kulmiya soo bixi maayaan intaa kumaana soo la goonayn waxaanu marka u rajaynaynaa ummadda wixiina daawanaya inay guusha soo raacaan insha allahu oo ayan guuldarrada dugsanin marka kambeynkaasaan u nimi kambeynku wuxuu ku qurux badan yahay sidiisaba in sida ay tahay loo kambeyn gareeyacay cod lagu heli maayo gobolada iyo dhulkiina waa laysku arki doonaa insha allahu aniguna sool baan ka howlgeli doonaa kasoo jeedaa waxaan insha allahu rajaynaynaa guul iyo inay arrimuhu si wanaagsan u soo dhammaadaan waa xariir maxamed koosaar xogta biyaha caalamiga star tv magaalada hargeysa